أما شجعنا عصدها وما شعبها وما إحنا قاميها وما أقويها وما نريها وما ذاك وحنا وذا دفاع عنه كمان إنترستيا إن لا سمعي والنيشن هود أم بلونه إسكو حنان وطنية وعصرية ماركو ينود هاي قوي الدولة ديجان كا هي دولة دي إثيوبيا entity an official ahayn oo shacbi oo social oo Soomaali oo effective inuu abuurmo ma dooniyaan hatta hada network dhalinyara ciqci waxa urur dhalinyara aan dabcinay wajiga ninkana dhalinyaro joogay wajiga 300 urur aan jira hadda 700 urur ya jira ya jira oo dhalinyara dhalinyara ha kuwa isku soo xil qaama magac isu bixiyay sanfara kuwa magac soo gaagabsay la baxay kuwa magac bahalkiya hal urur oo lafta raacsan hal ممكن ربل هول قال يوم ما فدريشن كلي هذو إليهن كلبا هنقوله ده نشوفه تلسكا ماركا هل أورو سومالي هو دنيارة هو كوسان وتجانو نسكو حلوتك وحي سامفلا يوحي برارو جود يوحي كال كالتشر يوحي سبورت يا نلاش دنيارة ده موتيا ما هي رجلي ماركا هاوش وحيوك على علوس يسي حاجة أوكر تيران هذاونا وإسبدليان، وأسيد على سكاله ماركا تشيل نبدلا ما يرى، هاد بود يرسم يوم تكلم آن لف وحزب ديمقراطي ماركا أو شروينا أيكشوا، ترى بدن أو حماة أو عصب أكو صبر تقول هذا، ترى عصب نقول تفلون تكو صبير، سيدا أم بين سوق غريس هاد كتب نو إسقرون، ماركا تشيل إيجا أيام بدن أنا كه. Oiga tak kalah badan, oiga thol badan, oiga thagera badan, oh sahafat dah dok kalah heist, oh melul berkuher, yani kahat lekara, oh ot kis melul bergerisin kara, oh melul berthagera oga emak kert, oh nipkas tau dah gudbin kara, lus sebuna hokas tau gudbin kara, ya ciri ya, gushan aku as, we marti. هذي أنت شو ما بينك عارف هذا نوع فوينين أنا إيجو حصل لي ونص أوري ساعة حصل لي ما هي الزورية غوشي كم أنت ما يستاهل وات مكا قيادة محن كويجين من عداني دلني يرد إن ديجانك دلني يرد الدنيا ما كلها فيري دلني يرد أدب بدنيهين والله في لبرتي برشدة وهو جامعش مستقبلك ديجانك أنا دي ما كلها فيري جيس كأفريقيا دلني يرد ديجانك أنا واحد مدة أنتي ده كبر حدا أو مالها كلا خصوصا برتاي يد والله قرت لكن أنتي ده إنك كل هذا تلاقيه بينه وحكم برتاي ولي شو يكون محبرن با حال كود أذ بالله قد دايرين هيا هفكر كود يقاب كأودق ميان يصدا يهين يأقون تود يلبحني ما هذا أيام ده حاسو حد كقاب كشي شير لوجه هذا يعرفها نبض جيس كافريك بانلك حكولي فدي ده لين يرد يرد ضلي كرت وقاب فكر كود يأقون تود يقاب كأحد ليان يسي البحرين أي أظهر سريس محاكوبة ما كل الأسباب اللي قال ينرد ديان كان يكواس واحد قرنون environment تيجا إنه ضد كسامية واد environment حرة أو سومالية environment حرة أو كينيا يا أفريقيا أنا environment عالمية أو وده ما ده هيك قلبي ده areas ضد كخليج مادين ديان كان نفسي يتوبي قاربة كيمة أو سومالي نان سومالي بلاها مركا واد أركيسي دتك حاجة يتوبي كيمة وحكي جي السنة دتك أما كينيا كبر باري أما سوماليا أما وده ما ده هيك البيت كيمة محلو سو وين كرارة ده محلو سو إنفيرمنت يجوي كم عدد يتوبي قد بوه حسين؟ كم عدد حزب ما مولا يكورنا ذي؟ وقدوم يا كم عدد حزب يهي؟ ومعلمك حزب يهي؟ وحزب والروح هذا اللي عسي حزب والرديو؟ وأوكي على حزب يا قبل قول وذا قول وذا يونيفرسيتي؟ ده اللي راجع قول وذا النولج؟ ده اللي راجع جمع عدنا حزب نمط بلا حزب بعد حس عضاء ما واقرتها تقرن مرتي ليلا جن ينجر واحد وحويان نمانكي إبر دافتا يا كالتشر كاي كاتا ولوس يسودا. تولي توبي نكاس. درجي نفتي ساسو هايو. ديكتاتر هانتي وداك او ديناتشيرو هاكتشيرو. مولو اسلام ماركا برشاو تايل هاي بريس. ماركا دات كان همنا بدن او دانيرا ونغو هابرتيو جودي شوغا تشيرو وتانينا. كاربا ويقول لهم كونا سيحيننا. انت تسيدو هاليس توبي نبت جليا وخاتير بكوتشي تاي.
حكمنا كما قبل كرت بدأ حتى نوصل واحد بس أنت على دليله توب يشوفه ولي على دليل لما شجع ولا جور وريجا واحد وهي لقنا كيتوب يا حوية دولة عبا هذا اللي مش يكر هضاعت شكته هذا وبعدها دولة كينيا وضرتي مالك دليله ضد دليله كينيا تشعب عاد نيرو يونيفرسيتي ده كسر على مركز سحر واحد لاين قالوا دي معارك قالوا دي بنام بحيد مركز وكسر خيب قلنا شو جنسي جنسي وحي سميين سحر واحد لاين انت كلمة تبي شيء جاي انت دولة سحر قلنا ماشي وضع هذا الكلام حي سدود حي عبها دولة ما هلق قد عفوف هي كان معناها نسي واحد لاين مركز ولا شيء رجال كاي بيا جديد ديارنا نسي واحد لاين مركز قف كان إنسان كا وحروي قفك إثيوبيان كساو النقاكرة، سومالي يكون الجيجيان ساو النقاكرة، مركا إنفايرمنت هيجا، يا ذاتك حكدة هي بليت واحد دقن، ذاتك فهم هذا بدل محل دمين، دمين، دمين بحكدة هي، مركا إنفايرمنت هيجا إنه ذات كرتيب بدن وعدايس بدن لا كل ماي وعقل بدن وهذه فرصة هي اللي هاي، فرصة ده هنوكل هذه اللي هاي. waxay talaab dheer bay kor u qaadi lahayn yani muqaal dheer oo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo nolol bay sameyn lahayn sida nolosha dadka Kenya joogsa ay nolol uga dhaxsameen wadanka siyaasada heerka ka joogan ganacsiga heerka ka joogan aqoonta iyo dhaqanka jaamacadaha hadda tagta way ka buuxaan marka qofka Soomaaligi waa qof bushantiyalati badan oo macdan badan ku aasan tahay oo macdankiisa iyo Soomaali quality isma arad aad buu sareeya dadka Ethiopia ma leeytaan laakiin hadii la dirro فرق ما صعناه. مارك فرق وده هو حوي إنفايرمنتي. قول وده يو تشاتشوس يو شق إسكيريد يو نين با إسكالة. إسكيد ده واحد كله ديجان كأنه هالق في يالنا يابا. كوين محمد هذا سوا. وات. ديجان كأنه حتى إنه ديمقراطي نقض حر إسكان نقض شقاله سحر وفكرانه أقانت وفكرت الله ما أقوله. هذا سوا ده أي واحد لوره الجلمة. تات كأن النفط يسوي وردية لقى هيا. مارك. environment iga ugu wacan inuu meelkan meeshan ku noqdo nin mufakir oo haliyay oo si xor ah oo si dhaxdhaxaad u fikiri kara kana inuu guulwada noqdo oo hal dhinac u dhaca mooyaan inuusan balance sameyn karin marka environment iga u dhaxeeya dadku waa dadkii uu waa Soomaalidi uu waa laga tahay badan yahay laakiin markii aad deegaanada eegto kuweena ugu fiican dad badan oo isla haa Itoobiya ku hoos kareen wali wadaniyad ba ka buuxda Soomaalnimo waad waad ka buuxda wadaniyinta idinka maxaa u taqaanan afayaan kuwa inta gaartan ma taqaanan mise maya ruuxa haybtiisa ku kalsoon in Soomaaliya waad marka laba erey ilaaba hal xabasho inuu ku dhaxdaro ha shee Faransiiga أفكر حبش أفكر وقول لان قابسون بكمية يدوم مثل أنا قابسون مالي ما كوا ضلنا وابا إنترناشنال كان أفر دلو جيس كأفريقيا اللي قاعدة إنترناشنال محلها أفكر حيابها ناش نيشنة كلي دوم كلي جدبة يعني إنترناشنال لازم وات دقيقة كيان هاد يتوه بما بكيت كده جيبوتي وادل كلا سومالي ولا قاعدة سومالي وادل كلا سومالي ولا قاعدة كينيا وادل كلا af Soomaali baa laga hadlaa magaalada Minnesota inta af Soomaali baa lagu daray xataa wax barashada iyo library iyo TV-da ingiriiska meel badan kamida community far badan oo Soomaali oo 2 milyan meel aad dibadda joogto Europe meel badan baa afka Soomaali magdabada yaala afkan waa international af habashi oo aan ka helin xataa dad ka soo baxdo Highland risk ama afartan wqooyiga Ethiopia haddii aad ka soo baxdo afka habashi meel laga yaqaan kama jiro waatay marka waxaad arkaysaa wadani waxaan waqaana ruuxa Soomaaliga ee muslimka ee xurriyadda jacel ee midnimada jacel ee Soomaalinimada jacel ee isla weyn ee isku kalsoon ee aan ahayn maxayrada slave culture ka aan lahayn ruuxaasan wadani waqaana hadaan moodani ba iyo in badan oo kala Soomaaliya rag badan ay wadanisana waan aqaan waata marka dhalinyarada laga hadlay deegaankeena marka maanka dhawta aad qiimeysay dhalinyaradii de panelka kula fadhiday aad ku daayara ha iyo kuwana marka la qiimeeyo maxaa lagu gudboon dhalinyaradeenii aysan xumeyn waxa ciilay u yahay environmentiga saas shaqtay hadana maxaa lagu gudboon waxa la gudboon sidee loo kobcin karaa garaadkooda aqoontooda ilbaxnimadooda waa inuu noqon karaan kuwa la jaanqaada dhalinyarada dadooda waxa weeye geeska afrika iyo dunida sayidi
سيدي وحاجة شرة وحان بني آدم كبدلك المجر واد إسكدة ظروفها أردن بني آدم كبدل ظروفها دات سميعة إسكدة أبان كوب واد كوي دبي عجاب اللي بدلي واد إيه جدا وحو إنسان كقارف روب إنه كانوا واد روب كنا كلا عارينه برف كنا كوكر وياه أبارت هنا إنه كديل ويدو طبعا عدا يا لقعد كذيبه كلل كي يا قبوجي يا برف كي يا روب كي يا روب الأنتي طبعا حتى بقى لقعد كذا وظروفين نج معاي طبيعي هاي على سميجة على كيني ده مدة بناء هذا بكون سميجة ورمر so simple ظروف سياسية هي تو أبني هي مت سيكولوجيا أما كالتشرا هو بناء هذا دياري إن لا بدر أنت هاي لك مدن بناء هذا كلو فكروا أبو سياد كذا دياري كل يوم بكو عرنتا مرك الظروف تن هرية الجميسية إفلين ماذا إجاتشدا يفكر يا نندل يرى أو مسجد ذكري أو شقلا عنو جكتيز كفلي وهذول بقى يريدوا له دخله هو اللي قال وشقلا سين مية عبس ضاع كل عيس إحنا بضم بحيد هن إشكر رأي بعن هاي دولة ماشى أنا كشقينا وهذان إني أرفنت الشيء نوان شقذا ندا وعينا مرك عرب ما كورس الناي لكن كلام الدوانين كوا أن شقها يسنا شقا ماشى كسوة هي هذان شقذا إسلهين واد كهيل دونتا وان كتب في لها مرك وحاجتة مهما أورنيس هذا ضربت أي جاي إنه كتش علاه وأنا تجاتي سيس هدول رجع أي ممكن توصي هذا أنتوا حلو أنتوا لين عم أنتوا برك هذا أنتوا دائما كي فريسة برك هذا هم بوصي هم كلها بهذا الماي هدول سجاتي سين ما أنتوا رسين توك أقولي مرك وحالي رجاتي أي جاي هكوا كارا ورده دتك الصومالي دي إني دولة دي توبي قامها ورصدان وقدومي هدك مدة كوا دكمة تشوف تولد أي مارت، وكوا كل اللي تشوف وزير هيبة شقاه يعني، وشحات كده إنه لذان، وقندراس بقى يجي كسب يده ذان، وقعدتهم إنه هاستحلو يدونه هيا، مركز ظروفهن حاجة قانطين عن كهرو مر لنا حاجة دقالي هنا كهرو مر لنا، سياسة حتى نتو كهرو مر لنا، الله بين سلك الاقتلودي تي، إنا حفزي يالنا وصحافدي يالنا، وندلك كوفيدنا، وقارن الله أوري ويدولة نتاجرته أو dad kana wacyi yeesay min dimis aan isna lama ogol marka horumar siyaasi ah lagu ma ogol horumar dhaqaalana lagu ma ogol horumar dhaqan iyo af iyo lagu ma ogol marka laakiin wiil qeyrkaaga waxa sameynayaan way mid shalay oo tuulo joogay oo baalkii gudoomiyaha laba halo ingiriis iyo jajaban laba xabsi isku duubay un baa Ethiopia u talay oo ku baahay sida marka waxaan kula talinayaa dhalinyaradeena waxa weeye inaynaan isdiibin ina fikri isu diibin dimuqraadiyada laanta inaan isu dhiibin inaan isu dhiibin waxa waxa la dhaho ee gaajada inaan isu dhiibin cabsi gelinta inaan isu dhiibin is seegasho laanta waxa la jecel yahay qabiil ahaato maanta waa tahay inta hadda inta Soomaali Soomaali ka dhahayso waxa laga jecel yahay reer maanta oo ka sheekay reer aad yaa laga jecel yahay waa tahay marka duruufahaas way bedeli karaan maanta aqoon bay leeyihiin meel internet marti social media markaan dagaalka bilaabnay anagu meel aan meelan BBC kale xirnaan weyn iska tahay dagaalka markaan ku jiray door waad meel aan warkana ka geyno Soomaaliyana ma jirin idaacad ma jirto waxa ma jirin radio ma jiro telefoon ma jiro maxaan sameyn jiray hadda maanta inta imsa dalbaad la xiriiri kartaa adigu imsa wareysigaaga daawanaysa imsa Facebook wax soo dhigi kartaa imsa maxaa la ardaa oo maxaa social media oo ولو هذا حير كان، مركز تذكر سؤال يعني هذا سؤال وحن له، مال في عم بنسوق قارنوا وحين كرتانه، إس دي بدي هرية ده قاضنين مدنمو يحرية يحقوق دينه وبلارزتان، أما إتو بيكون سير أما كوس مغناطي يأوب عنتهاي، هالسكدة يهوردة ده بدن يعبسة ده بدن، هلا جبحه ورجع كين يشوا كله، هلا إكادو، واتا، أنت إذن كهذا أنا لفي حكومة دينك إس إيرينيس. een wari xukuumadda deegaanka iyo madaxda madaxweyne Mustafa ugu horeeyo ma kala hadasheen dhalinyaradan sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa shir loogu qaban lahaa maadaama ay yihiin ragi bari idin bedel umadan jeheen lahaa umadan hoggaamin lahaa waxaan dabacnay in la qabto shir Somali conference loo bixiyo dhalinyaro odayaal bulshada qaybada kala duwan ka soo qayb galay oo Soomaalidu go'aan mideysan horta waxyaabahan wax weey aan dhaqan bilowno dhaqan Soomaalidu ka wada dhaxeeyo dulkeena inaan wada difaacanno inaan Soomaalnimada wada difaacanno xuquuqaha federaalka soo qodobo
لو دياريون دكتور ديدين أنا أصلا قادم وهالك أو كسم اسمه إسلا كان قاعد تذكر سومالي يسفهم ويجور بحوك له دب قاعد يجرب أنت ما كان تكلم مني تيبر إيبر ريف بابوش يجيب موت أذيع أنا وضد على الناي وحلق ما أنتوا لين تكره أم بيجك عورنا عداني وحوي وننحن وما تاجر كرتيد وريهبل وأجادين أنا بكاحي وكأقان موتة ما الله ما نحي ماركو حالة لقب صدي إنه يتو إنه حسبي هذا يتو بيقول تلي نوكر الحسين نجر ماركو dadka Soomaali gumeysigan ugu wacnaa iyo duruufii burburkii Soomaali guud ku dhacay iyo duruufii abaarihii waxaas ugu wacnaa iyo leadership laan dadku leadership laan ma kacaan on left aagay ka halgameysay waxa kiciyay waa leadership on left dadka kale ee Soomaalidu waa dad xun ma aha laakiin leadership siyaasi oo kiciye u baahan yahay marka waxaan doonaynaa inaan dadka Soomaalida kicino oo ay horta isku xidhmaan koow go'aamo ay ka midaysan yihiin ama xukunka joog ama ka maqnow ama حيل هاي أما هاين أما شا جن عصدها وما شعبها وما ما حد قامدها وما أقويها وما نريها وما ذاي وحنا وذا دفاع عنه كمان إنترستيا إن للسماية والنيشن هود أم بلونه إسكو حنان وطنية أو عسرية مركب نور هاي قوي الدولة ديجان كأي دولة دي إثيوبيا أنت تي أن أوفيشال هاي نو شعبي أو سوشيال أو سومالي أو إفكتيف إنه عبور ما الدنيا حتى هذا نتورك نريها ciciyo waxaad urur dhalinyaraan dabcayna wadi nin kana dhalinyaro joogay wadi 300 urur ah jira hadda 300 urur ya jira ya jira oo dhalinyarada deegaanka dhalinyaraha kuwa isku soo xilqaama magac isu bixiya sanfara kuwa magac soo gaagabsay la baxay kuwa magac bahalkiya hal urur oo lafta raacsan hal halkii raba la hawl galiyo magac oo federation kaliyado ay leeyihiin kolba hangooladeena jooga taliska marka hal urur oo Soomaali oo dhalinyaro oo kuusan oo deegaan oo isku xiro dadka wixii samafal iyo wixii baraarug guud iyo wixii culture iyo wixii sporti ah nolosha dhalinyarada muujiya ma hirgeliyo sababtoo dawladda meesha joogta wadani ma aha waxay taasi waxay keenay in ninkii mooyaala ka yimid iyo kii dawan la ka yimid ay isu yimaadaan wadani dhaxayso saaxiibtinimo ka dhaxayso maaragtay halkaa ka samaysmo marka أنت ما هي سنة ما كميشو بواتي مستقبلك اللي يراد ديان كم كذا فيروس ما حكون مو وهاي مغضة خلاني ما ضد ما تروح عندها ويجان هلك كبلاء من إياك أنا علم بدن إياك أنا قد غالب بدن إياك أنا قفر صدر بدن ما هو أبو رلاي ما سو ما تبغى سو كلي كوفي عن وكد دولة ديان دي دولة ديان كحن دولة ديتوب بيحن كلي هذا قدام ما حد سكون ضيدي أنا عيد با ما عندنا حل أنا تاريخ ما عندنا حل إن لو جميزون إن جي جنت أنا وحيرنا ولي بعنا كذا كأنه ماركة هذا عند ظروف تكوسها جاي لا محظوظ ماي لكن ما تكلم دوين تنسى ما يسوى يسوى نين ماشى كل الشيء أو صار شكتي إنفيرومنتي وو بدري أدور نين سوى مالي تقول حقا البحر هو صبر تيو أبا وحن كل شون مال ولا حيزة شيء قوش هنا ده حلو إلها برتك والله لكن دسم مالي أتكتو نين البحر وحقا وحفاسن بضهيد ها أو أن كسر كرن قول عبسي كجبت وارون وارون لكن أنا جانا مركان بربارة هاي شفت سمعت قبل أنت كسر قاري مين شفت سيد الله فتى عفوفتا أو هيس هيس أو دانتين هيس أو وحقور هيس أو جوبني ما ويتوب بيقطف هيس رتو شيء جز ما هيس أنا نقول إنه هذا شن أبان أنا هذا هيا هو قارم العروتان أذيب أجيب عليه نيو ودي هنا القارم العروتان مركي لين الله يو مركي قبلها لو كف صلو مركي أقل لين لو قارت العروتان بليش هيك دل يلا ده نقارت وحتر بليش هيك أنا مارت هذا مركي إثبات الكود على يوتيوب يا دل يلا سميس دل يلا مارت غير اللي يجري غيره وهذا بس بحاجة كعانك كده يعني يوتيوب سمع ذكر دل يلا تكره أنا مركي عروتان واقدوي يجي يوتيوب يدقال كده أحمر ودركيس واحد قالوا كلو دلني يرى ما حس إحنا هذا ما خلدنا هذا وحمارة ومحل محل وبيه فانو ما ذكر كيسان دلني يرى ذي أنا محايا جمهورته هيجي يفولي جميرة كوا ذي
su'aashaas aad uma ka jawaabi kartaa waxa ka dhigay waxa ka dhigay waxa u baahan research ma u baahan tahay laakiin waxa weeye waxa la yiri dadku waxay yeesheen diinta boqoradooda madaxda deegaanka si ay u dhaqmaan yaa dadka reference iyo tusaale u noqon marka kaasuna wuxuu soo noocaas soo saaraa wuxuu dhalaa soddonkii sano u dambeysay maamulka inoo joogay deegaankeena caruurtu dhalahaye yacni dadkii ku tababaranhaye isaga uu ahaa role modelka tusaalaha dayashada mudan dadku uu ahaa natiijadaasay leeyihin sababtoo ah wataniyaddu ma xoog badno waxa wanaagsan lama buunbuunayo soomaalinimada lama quweynayo neeshinimada iyo isku xidhnaanta ummadnimada asalnimada ayo wadaagga aan naga dhacay iyo isuhiilinta iyo heelka iyo tolnimada soomaalida dhexeeda lama xoojinayno waxa aad loo xoojinaya inaan lacag xaday anigu laba gabdhood guursado laba guri oo gudguudan oo kurusyaal ho rinji guudan leh iyo hal gaari oo xaaji khamsiin laba shirre inaan gato dhallinyarada aimka ay ku fikirayaan dreamkooda dreamka maamulkaa sidaa ahaa marka waxay dadkay matalahayaan awrka hore maxaa lahay awrka dambe ka hore saanqaadkiisa saanqaadku dadku waxay mudan sida xamuulka loo qaado dad qaar baa mudan saanta waxaa laga wadaa lugtaada saad u socoto marka awrkaa hore sida u tallaabsado markuu malkada orod ku maray kana orod mu ku maray hadduu tartiib ku maro tartiib mu ku maray awrkaa hore ka dambe kaa horunbuu jilayaa marka ragga la jilayay waa ragga hadafkoodu intaa ahaa inaad dabaqoo dhahaato afaraalo xabashada aad jajabsato in guri ahoo kurusyo gudgudana samaysato hal gaari ood soo xadeen bahasha wax haysato aimka ugu sarreeya ee la dadeey kaa ahaa ethiopiana markaad artaad raaligelin u muujiso marka natiijadaasuu dhalay duruuftan dadka kenya isku asal u maannay soo ma dadka soomaaliya isku asal u maannay dadka hargeysa ku nool dhallinyarada waa aragtay hadda hargeysa ku nool iyo kuwa jigjiga isku taya isugu wixi maa isku dhaqaalana maa ilmo yar waxaad arkaysaa xamar iyo hargeysa joogo milyaneer oo labaatan jir soddon jir labaatan jir aad arkaysaa innaga soddon jirkeena master degree waysa weli shaqu dayday waay waat waxa weeye marka waxaa ugu wacan siirka iyo asalka iska mid baana environmentiga meeshaa ka samaysa yaan horu soconin waata xukuumadda deegaanka waad eedaysay marka laga soo tago idinka ka onalif ahaan yaa caddaani bedeli doono maanta u dhisay waa dhib yar tahay jiil ilaa iyo dabada ishaysta muxuu minneapolis ilaa iyo laga hida inta u dhexaysa dabada ishaysta oo mooyaale ilaa iyo dawanla dabada ishaysta oo dunida dacleeda ku baasan oo qadiyadan leh oo xubnaka ahoo oo maanta ina dhegaysan oo beri ina dhegaysan oo shalay ina dhegaysan hayay oo isdiyaarinayay oo qaar xil hayay iyo qaar xilka ku xiga iyo qaar sii daba taagan oo wadaanta maarata ceelasha waaweyn ceelasha marka la shubaya geelasha geela badan la waraabinayo wadaan weyn baa la sameeya marka qof iyo laba laguma daayo laba saf baa la noqono saddex nin oo isdaba joogta yaa la sameyn ka u xoog badan marka wuxuu jiri xagga ceelka ka ku xiga wuxuu jiri xagga ceelka ee ku sii xigi ka u dambeeya saddexaad ama afraad saddex waa la gaadhsiin karaa adi ilaa afar marka hawshu waxay ugu kala culusay say xaggaa u kala jiraan hadhowna way isbedelayaan waa sidaasoo kale marka jiil na bedelaa ma yara aad buu diyaarsan yahay midda kale onlaf waa xisbi dimuqraadiya mar kasta oo shirweyne ay gasho tiro badan oo xubno ah oo cusub baa kusoo bartay golaha dhexe tiro cusubna guddiga fulintay kusoo biiri sidaan bayna isu guraysa hadda kadibna waa isguri un marka jiil iga ayaan badan aniga oo iga dhaqaalo badan oo iga tol badan oo iga taageero badan oo saxaafadaadoo kala haysta oo meel walba ku yani ka hadli kara oo codkiisa meel walba gaadhsiin kara oo meel walba taageero uga iman karto
oo dib kasto dhaca gudbin kara loo asaguna xog kasta gudbin karaya yaa yaa jiraya ee guushana kuwaas way way maartay hadii intaan joogay ayna gaarnaad waad aanu ugu fogaaynin anuu igu xaslay way noo soo uray saas leenahay maxay soo uraya guushi kama dambaysay guusha manaad marka manaad xilka qabtaan badeenka masalan waxa weydiyaan ku madax banaanay tii inaan guulo hataa hadaan gaarno inaan dhisano xukuumad wadani oo dadkeenu doortay baguusha haafkeeda wey waata waata walaa ino soo magacaabin hadday timaado oo shacabkeenu doorto oo lala xisaabtami karo oo la ridahay baguusha haafkeeda waata waata markii waxba ma ka hashay afayeen hal su'aal baan ku weydiinayaa oo kala arimahan ku saabsan only fashion inta baan ma ka hadlaysaa ama only fashion hadlaysaa waxa la yiraahdaa only waa xisbi ama aan yiraahdo urur dimuqraadi ah markii laydan arkay niman adag oo waxa weey dagaal badan oo haddii wax laga sheego dadka wax ka sheegi oo dagaalami oo muxuu ahaa dulqaad yar baa tihiin marka dimuqraadiyadda aad sheeganaysaan maxay tahay dadka dulqaadiyatiin hal mid baan ku weydiin oon la fahmsoo mucaarad badan ma ayna lahayn haadhe adduunka xageed ku artay xisbi mucaarad oo mucaarad ugu yahay isagaa mucaarad anigu taliskii waddankeenna haystay ee dhaqaalaheenna haystay ee xukunkeenna haystay ee awooddeenna haystay yaan mucaarad ku nahay dowladda aan ishaysanno inay mucaarad ugu noqoto waa la gartay ruux kaloo bannaanka isku jooga inuu mucaarad ugu noqdo ka war dee adduu ka arifta duwanya ka war wiiga aragti duulaan karaa laakiin mucaarad igu noqdo maaha waa yaan xukunka ma asoo wiiga aragti duulaan karaa laakiin xukunka hadduu dhaliilahay hadduu xorriyad rabo xukunkii qolaa inaga haysato hadduu maamul rabo maamulka qolaa inaga haysato marka dadkeenna mafaahi maadaama aynaan basically siyaasiyan maynaan u dhismin idinka hadduu wax idinka qaldan yahay waana loo sheegi karaa laynama dhaliili karaa mucaaradnimo maa taa macnaheedu laakiin annaga waxaan kuu sheegi inuu dad badan oo soomaaliya oo political majoritigood biseylkoodu aad u hooseeyo ay waqti badan iskaga lumi jireen xisbi mucaarad isagoo dagaalamayna mucaarad ku ahaayeen marka dimuqraadiyadiinu mayna weli gaadhin qof aan ahayn xukuumadda deegaanka oo ishaysaan camal inuu idin dhaliili karo dimuqraadiyadiwaana dhaliili karaa laakiin mucaarad ugu noqdaa ka duwan anagaadoo xubin aa dhaliili kara oonna adigoo xubin ahayn oo dadweyne ah baadan dhaliili kartaa adoo aqoonyaha aad dhaliili kartaa laakiin mucaarado iyo dad nagu xiiqsan oo nala diriraya sida annagoo taliska haysana dhaqanka ka mid ma aha xisbi mucaarad oo mucaarad lagu yahay ma jiro marka midda kale towrad goobanima doonoo naga qabow weligaa miyaad aragtay towraduhu ka jawaab ma jiro towraduhu adaa qabaan ha dadka ka aragtay waxaa laga yaabaa inay qabaan towrado kale oo idinka qabow inay jiraan okay annaga towradda keliya ee soomaaliya waxaan nahay structure leh guddi fulin golo dhexe shirweyne guddoomiyahooda shirweyne lagu doortaa shirweyne lagu bedelaa golaha dhexe mainly waxaa lagu soo diyaariyaa shirweyne mar kasta oo xeerarkana usay dhigayaan waa afar sano shan sano waa hadda laga dhigay mar kastoo ay duruuftu noo saamaxdo shirweynaan qabanaa waxaa la dirsaa xeerkanaga political programka iyo mabaadida noo qoran iyo xeerarka noo qoran shirweynahan baa lagu bedelaa qaar golaha dhex bedeli karana way jiraan marka ururada soomaalida aan aragnay kuwa badan oo afrikaan oo aragnay xoogsi bay iskaga socdaan urur soomaali oo afartan sano soo taagan oo system leh leega ugu daaweyna marka daraagushi laga yimaa daraagushu shan iyo labaatan sano lix iyo labaatan sano ay dagaalamayeen oo system lahaayeen leadershipka sayidkeena ku dhisnayd leego leego annaga laakiin leadership qof kuma dhisna leeba maya si waxaan sheegay daraagushta leego waxay aasaansaday afartan iyo shantii lixdankiina way gabaabsiday marka urur afartan sano jira inuu falsafad adag iyo dhaqan dimuqraadia iyo system adag ku dhisan yahay waad garanaysaa waad garanaysaa marka waxaa kale oo jira waxyaabaha yaabkeena aragna waxaa weeye annagoo mucaarada oo ethoobiya mucaarad ku ah oo exile qaar kanana jooga qaarna gudaha ka dagaalamay iyo dadka soomaalida fahamka siyaasiga mogtama wax haysna yayn mucaarad nagu ahaayeen kaasay nala murmay oo ay waxaynayaan oo hadduu naga raayi duwan yahay xisbi siyaasi intuu noqdo muu dowladda ethoobiya ka garab halgama oo deegaanka itaga oo doorashada gal oo systemka uu sheegayo annaga ka duwan kanaga muu ka dhexwado hal xisbiya ma aasaasi karaan hal fikir oo barnaamij siyaasiya ma qori karaan waxba uma qoro
soomaalidu xurta ahayd inba geeliso dhinacu kale isaga dhaqaajin jiray xurriyadda aan buudareemaya ugu mucaaradaa mooyaane political majority iyo political principles waxa weeyaan xisbi markaad mucaaradayso waa inuu hayo wax national ah danti ummadda waxbarashada dhaqaalaha qaanuunka waxa weyn mas'uul ka yahay maxaad ku mucaaraday hadda waa tahay ma baxsiisa shilin ayaa soo soo urursa waa tahay waan isagoo gabanayna bal taladaada maxaa talo aha oo aad maanta dhallinyarada deegaanka dhallinyarada deegaanka waxaan leeyahay dad soomaali oo horta waxaa tihiin karti leh oo quality leh leega waxaa xoreeyey leega waxaa aasaasay dhallinyaro jamhuuriyadda soomaaliya sameeyey waqooyi waxaa ka kiciyey ingiriis dhallinyaro soomaaliya koonfur waxaa ka kiciyey talyaani dhallinyaro soomaaliya jabhadii soomaali galbeed waxay ahayn dhallinyaro soomaaliya oona laf waxaa aasaasay ururka dhallinyaro soomaaliya maxaa su'aalaha ya swl dhallinyaro srf maka soomaaliya soomaaliya swl ha leego leego waxaa lii jiray swl swl baa leego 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 af talyaani liig liig wey af soomaali waxay noqonayaan leego yo ku noqonaysaa af talyaanigawaaswl waa swl ururkii leegada dhallinyar ahaa weliba markii asaasay haddaad eegta da'dooda waad yaabiba guushaad artay soomaalida u keeneen jabhadii soomaali galbeed dhallinyara hirgelisa oona laf waxaa aasaasay dhallinyaro ururkii dhallinyarada gobanudoonka soomaali galbeed ee jabhadii soomaali galbeed hoos imanaya yay ka dhalatay oo aasaasay marka oona lafna waxay ku halgamaysa dhallinyaro ciidankeedu dhallinyaru ahaa ururkii owasuna tiir weyn buu ka ahaa iyo ururka haweenka labadaa tiir iyo oona laf ku tiirsanayd welina ku tiirsan tahay marka waxaan leeyahay dhallinyarada soomaalida horta waa inaan wax baranno oo taariikhdeenna baranno oo dowladnimada baranno oo aan siyaasadda baranno oo bini aadamka iyo noloshiisa casriga a baranno oo aan rool qaadanno oo aynan horumar iyo guul iyo calan iyo dhibce iyo nolol iyo isfaraasaraha iska diyaarsan cer ka soo degi maayo xil innaga inoo yaallo weeye marka fursad baad haysataan adduunka abasinio idinkama xidhi karto dowlad deegaanku idinkama xidhi karto onlaf idinkama xidhi karto cid idin ka xidhi kartaa ma jirto social media yaalla soomaali weyn baad ka dhalateen 35 million dunida dacaleed oo dhan baan kala joognaa dalkeenni baa isku xidhan dhaqaalihiina yaa kii hore ka badan dadka soomaaliyeed aayihiisa inuu sidan ka duwanaado oo mustaqbalkiisaad wax ka qabataan oo xuquuqihiisa usoo dhicisaan oo idinkuna aad muujisaan jiilka soo socda ee wax hogaaminaya ee la wareegi lahaa xilka gobonimadoonka iyo kan hogaaminta siyaasigaaba yaa laydinka rabaa laakiin inaad uun dhufays ugu jirto in degmo qasnadeed intii lagugu qoro hadhow haddana dhowr shilin kaasoo galaan meesha waaba waxaan arday baan warsaday jigjiga ahayd 30 xubin baan la kulmay marka waxay dhaheen 18 kamidii waxay baranhayeen wax la muxuu ahaa accountant waa naxay xisaabaad markaan usii dhabagalay dhallinyaradu waxay jecel yihiin meelba in accountant in qasnaji laga dhigo degmo qasnaji gobol qasnaji wasaaradeed qasnaji hay-adeed inuu in lacaga ag fadhiisto marka 3 nin baan waxaan ku arkay wax caafimaad baranhay iyo dhowr iyaguna ahaa engineers ahaa marka waxaan idhi niman yahow waxaad isugu qorteen inaad inta shilimada ag fadhiistaan barataan soo maa kaas qasnaji waa ka lacagta tiraye ka loo tiray inaad noqoteen maxaa ku diideen injineerka iyo dhakhtarka iyo mushaar accountant aad uga badan bay qaataan wuuna sii kora hadhowna isaga intuu aflaxo yuu shirkada samaystaa shirkad engineerina ama tu caafimaada ama tu businessa yuu samaystaa hataa midkii maamul iyo maaraynta bartamaada marka waxaan ku ori kuwa lacagta qurmuunkeeda tiriya ha noqonine kuwa loo tiriya noqdaan ku lacagta aad bay urtaa samada arag marka waxaan leeyahay waayeel jira waa idinka ee leebka yaqaansada dhiga onlaf waxay gar ku leedana siiya waxay wixii idinla khaldanna sheega deegaankana dowlad deegaankana saasa ka looga hadla etoobiyana ka hadla dalkiinii dadkiini usoo jeeda in barabixin laynugu wadaan dareemayna dhul riix laynugu wado in laynugu wado inaan wahsanno inaan dowlad deegaanka la xisaabtayn weyno inaan horey u soconno siyaasiyan dhaqaal ahaan wixii inaan hore u soconno in laga gaabinayaan dareemayna marka dhallinyaraa tihiine wax idin caburin kara ma jiro tigreebaan caburin iyo qori ka diidnay waan iska celinay inaad dhulka la dhacnaad ogtihiin ninna idinkuma durdurin karo usoo jeedsada ummaddiinna iyo aayihiinna
إن أمدها جيس كأفريقيا يعني شعوب تبرع أفريقيا إنه لين يرده جامينيس إنه قالها يالته سياسة عيالته وحبرشة يهو جامينيس الدنيا أول ما أنت لا تعامش مركز على الصومالي حكومة دي لين يرده مركز على معها لين يرد دولة كيني لين يرد أقود كل هذا شام عليها مركز أكتو برشة تبرع أفريقيا مركز أكتو مركز أكتو international community iyo dadka ila xiriiraan ee la maal galiyo waa dhalinyarada wey inaga saabkan aan ku dhex jirro ka baxo oo ummad inaad tihiin sameysta ururana sameysta dadkiina difaaca dalkiina difaaca nin walba runta u sheega cid idin la ciqinay ma jirto xaqana idin kale guushana idin kale waana guuleysanayna laakiin idinku oo shaqeystay guuleysto oo leadership la wareegay aad uma santa waa agaag qaybtan oo laba qayb ta kooban intaasan ku soo gabagabeynaa qaybta dhalinyarada ay u dambeysay qayb kale ayaa noo soo socda dubay baa wadalo ogolaado aad buu maasan yahay ee afayeen cadaani hirmooge intaasan ku soo gabagabeynaa tan ee kulan dambe nabad galiya saaxiibayaal.